حبك للي مادو المحان راي ديب فربضان مركا وحن ادكيسي ويني تيو قشن كيلو قطع ديناي انا قو دقاقناي الكني وحوالها المشيرة اي حافظ دلاغ براكو اي مغالة دي قبيلي حوالها ني او ديباتة بدناي كو هايين كرنواغا خشنكا يددكا او مراركا قار كو حرين شري حوالها ايا مامولك دولت هوسي حافظ دلاغ براكو اي قد ديگا دسمه دير كا حوالها سي اي كفليين هاول قل لغو نذي فينا يو كاسي او لغا قچرا يو كرنواغا اي خشنكا لغا بوحي حوالها سي او ديباتة بدن كو هاي حوالها حوالها ني المشيرة اي حافظ دلاغ براكو او دير لغو س meena iyo si iska wax u qabsa kaaso bulshada degan xaafadaasi oo kaashanaya maamulka dawladda hoose ee xaafada Lagbaroko ay ku dhisayaan ayaa waxa uu horeen halkaas ka hadlay xubno kamida gudiga haweenka dhismaha deerka xabaalaha Lagbaroko iyagoo qanacsatada xabaalahan shacabka gobolka Gabiile u soo jeediyay inay ka qayb qaataan dhismaha deerka xabaalaha ilmashire ee magaalada Gabiile ilmashire duxood iyo xabaali kale ka labada xabaalood ee jaarka aha la jaarbaanahay وحوان دباتة بضم بي حبالو قبين حولا لغو حرايو حبق للي مادو محاني داي ديب فرب بضم حشيشكو للي إلا كينو قاد بي ودايا حينو دباتة دباتة دوغو بنايد إلا هين داو ناقاي في آخرة بين افتاك جوغ تاكواني افتاك جوغا وهم باقوان آخرة دانا دي محمد مسولات دي داله إنا دايا اعتران إنا يهاجاتيان واسرة دي قف كينو بمركو دنتانو كفنان انو هاجاتسننو وما حبالونا كمدين محانا داين لطايع ترون ولا هجاجيو كدي مركا وانو اسقابان قابلنا جاركا يجي وحوايان نبتي مركان هاي ويني وانو كعناي ان شاء الله الهي ونلقبتي ميل في عم بينا نوم رايسا ويدن كاركا يصدو محانا داي اي عقفتي يسكرو قوين كيو يودن بايو شقينا يان سقو روح بادن بايو شنوغو صوتا ما نوكي واحدونا ونقرب تاقي هاي aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida uu noola shaqeynayaan ee uu noo garab taagan yahay haweeyaan waa xabaalo waa xabaali ilmashada duxood dabadeedna jaar baanu nahay jaar kaba kasoo kow annagaaba u sii xigna marka waxaanu adkaysan weynay tiyo qashinkii lagu daadinayo oo lagu aydii ay ku dhashay oo la aydiina dhex joogto qashinkiina dadkii aanu odhanayni baan meel dheer ba iska geynay xabaali ay keeneen marka anagu waan adkaysan weynay in badan ba xabaalaha si dayacnaayeen waxaanu doonaynaa maanta inaanu dayac tirno la naleena qabto waa inala qabtay ragiina waa kuwan dawladayadii marka waxaan doonaynaa inta na arkaysaana inay ku soo biirsato oo xabaalahaasi dee ajarka kordhisato anagu u dhaqaaqnaaye oo xoog baan ugu dhaqaaqnaaye laakiin ajarkana nin waliba soo galo oo ka shaqeysto in badan way noo ballan qaaday meel wanaagsan waanu taaganahay si wanaagsan maxay hayday waanu uga shaqeynay marka waxaanu doonaynaa hadii Rabbigu yiraa inaanu dhameystirno hadii sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Muuse oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Gabiile iyo sidoo kale gudoomiyaha xaafada Lagbaroko ee magaaladaasi Maxamed Muuse Aadan waxaanay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan gobolka Gabiile ganacsatada iyo qurbajooga inay ka soo qayb qaataan tabarucaadka lagu dhisayo dhismaha deerka xabaalaha ilmashire ee magaalada Gabiile sida ku hadlaya qaba aan dhisga deerka xabaalaha ilmashire waxaan umada intii hore ee naga qayb qaadatay ee wax ku bixisay تبرعات كقيب قشي هذه أدمن قد حيلنا إلى هاي فلقة فلقة قهول لبن لابو وسقط جارية وسقطة يجي يكو يبحيين به يجو موتر أو بقلار يأجر قو قصعنا يا قوة كلنا وحلينا هاي ولي فرق ما قدنا حوله هني لما عدنا ليسن دونتا يا عد كريب كي أرك دونتا إلى كسو قيب قاتان تبرعات كلا كسو قيب قاتان الذيني أبتيدين مدرسين لما ضد مسلمينا ورنا هانتي مركا اي تاي هوي جوا انغا مركا waxa weeyaan wajibaadku naga saaran yahay dhamaantii aanadeen maamul lahay hadeen ugu dinnahay hadeen shacabweena xafada Lagbaroko ka nahay iyo waliba degmadaba dhamaan waxaan marka mahad celinaya gudida markaas soo xilqaantay isla markaana marka ka qayb qaadanaysa hawshooda si tabarucada marka waxa weeyaan waqtiga ugu siiyay 24 saacado u taagan isla markaana waxa weeyii u huray marka waxa weeyaan inay hawsha dhabarka u dhigtaan waxa kale oo iyagana mahad celinaya dadweynaha marka nagala qayb qaatay aragtida iyo fikirkii aan wadi soo dhaweeyay inta kale ee noo arsanay waxaan leenahay waa wax naga wada horeeya walaal
walaalkaaga marka waxa weeyaan hooyigiisa inaga marka ay ilaahay nagu yeegaya in marka aynu waxa weeyaan aynu dal yeerno aynu ilaalino sidii awl bay nagu warheen jirnay marka walaal ugu deeq wax hayso hor ilaahay weeyo wax ka horeeya sidoo kale dawladda hoose ahaan waan ku qayb qaadan doonaa wixii marka nagaga beegma haddana shaqada baad ka socoto dhammaanba waxa weeyaan cagafta iga dambaysa iyo iskiru waxa kaloona aad ugu mahadnaqayaa waayirka degmada iyo xogayaha dhammaan shacabweynaha kaleba marka ay maamulka hormoodka u yihiin sakariye nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gabiley waw asbuulkiisu fiican saaxiib wadkeeshiisama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa